maqasheena maanta waa burger aan idinka samayn doono digirta madow aan kugu celiya digirta madow taas oo ka samayn doono in baradho iyo waliba carrot ama dabacase oo markaa yara qoray oo yara xuqay taas oo ku soo bixi doonto aad arki doontaan hamburger asli ah ama burger la hada inuu yahay u eg yahay sidii burger ka waana caafimaad dadka sokorta iyo waxa soo qabadhan ayaan halkan dawo u iman doona insha Allah waxaan kaloo ku xijin doonaa la yaabi doontaan iyadana burger aan ka sameeyay markaa rooti iyo digirta cas markaa waxaan isku daray rooti digirta cas basal iyo waxaan isku daray markaa xabad toona iyo kamsar taasood arki doontaan kadib markaan shiido iyadana waa tan markaan shiiday barsadu eegayday iyadana wuxuu ku soo bixi doonto iyo nimcada iyo wanaaga iyo raxmada aad ka heli doontaan caafimaad ahaan soo dhawaada ku xirnaada channelka Mahad Abdulle una fiirso Burger King wadaagay ku soo dhawaada markala channelkayga waa Mahad Abdulle anigoo markaa idin tusi doona habka aan u sameeyo digirta cas iyo digir madow laakin markan waa digirta cas waxaad soo qaadanaysaa rooti aad ka jareyso geesaha oo markaa meesha adiga geesaha ayaad ka jareysa adigoo diyaarsanaya saddex xabbo oo rooti ah oo markaa slice ah afka qalad lagu yiraahdo geesaha aad ka jareysa kadibna waa tuureysa wixii geesaha ahaa kadibna waxaad soo diyaarsanaysa laba xabbo oo toon ah iyo xabad basal ah kadibna waxaad isku dayneynaa inaanu shiidno markale inaanu shiidno ayaanu isku dayneynaa waxaad mashiinka soo qaadanaysaa saddexda xabbo laba toon ah iyo xabad basal ah ayaad soo qaadanaysaa iyo waliba kamsar waxaanu ku xiga inaad markaa soo diyaarsato filfil iyo kumi iyo waliba cusbooyinka kala duwan haddaad doonaysid basbaas laakiin waxa muhiima filfisha oo markaa dhadhan ku siin doonta filfisha cusbada leh liinta ayaad soo diyaarsanaysaa iyo cusbooyinka kala duwan oo markaa afka qalaad lagu yiraahdo all round ama halkan waxa weeye barbaroni waa barbaronina waa saaraysaa in yaro barbaronia iyo kamsar oo muhiimada ah dhadhanka iyo joogka ku daraysa marka inta isku shiidno sidaad arkaysaan waxa soo qaadanaysaa digirtii casayd digirtii casayd ayaan markan ama guduudnayd hadba saa u taqaanid kadibna waan miiraynaa oo miirid baan ku sameynaa inaan ka miirno biyaha waliba waxa sii wanaagsan inaad malqacad ku sii jabiso laakiin okay waan miiraynaa markaad miirto ayaad ku soo celinaysaa in alaabtii aan shiidnay kamsartii rootigii iyo waliba basashii iyo toontii kadibna iyadana markale ayaanu shiideyna haddana mar kale ayaanu isku dayeynaa inaanu shiidno taasoo daqiiqadun baad kaaga baahantahay ka yar inaad isku shiido sidaad arkaysid kadib markaa intaas siisid ayaa gacantaada ku walaaqaysaa midabkii waxa ka bedelay wax kale maaha rootigii ayaa ka bedelay midabka waxaad kaloo ku daraysaan ka ilaaway oon hadda videoga aanu soo qaadan oo xabad ukuna oo muhiim ay tahay xabad ukuna aad raaciso kadib daawad soo qaadaysaa ka saliid yar ayaad ku shubnaysaa adigoo markaa sababta aan burka u mariyo waxa weeye gacantaada inayna qabsan gacantaada inayna qabsan maaha bur inaad ku wada walaaqaysa laakiin tartiib gacantaada inay qabsan baad sidaa labada geesood kadib ayaad saaraysaa laba xabbo hadba daawuhu intuu ku le'eg yahay ay noqonaysaa markaa saddex minit iyo three minute uma baahnidba haddii aad markaa madoobeynayso sida aan tusi doono waa inaad ovenka gelisaa marka another 5 minute oven ah waa marka aad doonaysid inuu ku madoobaado laakiin ma laba qaybood baan qaybtan aan digirta guduudan mid aan ovenka geliyay mid aan gelin yani markaad daawaha 3 minute samayso ayaad hadana ovenka gelinaysaa marka inta markaad isku samayso oo soo diyaariso 3 minute waa kan madow aad arkaysaan kaasi waxa weey ovenka aan geliyay kanna waa kii aan ovenka gelin kadib baad soo diyaarsanaysaa rootiga hamburgerka loogu talagalay burger bro ama bread burger kadibna waxaad soo qaadanaysaa dressingkii exactly sida waxaad u samaysaa ama McDonald's ama Burger King haddaad joogtid marka hamburger burger dress iyo burger dressing raali hada iyo maaragtay ketchup qof walba waxay ku xirantahay wuxuu cuno ama dhadhansado ayay ku xirantahay qasab maaha waxaan soo qaaday rootigii hilibkii oo markaa ah raali ahaada digira
حبت جي صندوش كساري لبا حبوا يعني أما أما تمان راحت بس لو تقاند بام كحجي لبا حبوا بصلة أيان دوش كساري مركلة أيان هذا نوح سمينا يا إن أن سيدا كارك تانل كان وح سمينا يا إن أن درسين كي يرى أدوك تلقى أن مركا يغنى أن سارو سي أن أقرح صدوه أو مركا ودبولوه يا سلام يا سلام إن وحكو حيقا حد دبا مركلة إساقا أون كي آنان أوفن كي جلين سيدا سوكالة مركلة عياد كجب كي ساريسا إيو حيالي كلا لوغا بحنا برجر درسين هدي عاد جعشا إيا كجب كدبنا وح سوقا دي ساهم بر ديغرتي برجر كان كسمي أو مركان آنان أوفن كي جلين عياد دنا ساريسا مركلة عياد درسين كي كوعلين إيسا سي أو مركا لدنكا يعني إذا أمان تمان لدو لدنكا بحن برجر كا أي لدنكا كبرجر كا أي وليو برجر كديغرتا أي دريميسا وايو لعانكا كسو بحا يمركو إسقاب صدا دريسينكو انتا بو حوية ماما ميا والا لا look at this بركو رما واحد مودا برجر أصليا مركا هاي قد دك ديين وحاكو حيقا السلام عليكم وحن همبرجر اما حداد مغشين برجر كينج برجر ماكدونالد برجر همبرجر ولا بيتي سو هيلب كشيشيت كلا قسمي لكن واحد نسكو دينا قسمي او اني دي توصل سيده ورق صاحب ان شاء الله اسبوعا وكاروت دبعصه كانوا برادو اما برادان مركا وان باركان كشيده كجرجره ايو بينس اما ديجر تاس ايان قسمينيا همبرجر لكن مركو غور ريسا وحوية إن بيها حالكم كجرودن أتكم ميرتو سكو دايدا إنا حالكم وغم ميرتو مركا وسكو دا جي نيسا بيو لي هاي بالكم مركا دا واضا وغر نيسا مركا وسكو دا يعنا بيها كم ميرو مركا بيها حالكا كبا عيان صدور كيسان با بيه وان كم ميري ودركتان سيدي سمي مكا وصوب حيا ون بيه لعن وي سيدا سوكل بينسكا وحن سكو دينا نسن بيها كميرو وكنا وصو دا صو شوية ساقا واحد سمعيني سامركا ساقا جرجريسا اما هم القعد اما قادو اما قعنتا دا ايا قعنتا وفي عن ايا قادو هم فرقيتو سوري داد فرقيتو سو قادو حد كدقيسا ايا دا لنبا alright بدك لا بينس كسته نوع كسته دوسمين كرتها كان وكان مدو لكن نوع كسته دوسمين كرتها مهم فرقيت لا سيات بيجي جبيسو alright ألكن عم كسر دريا مركا alright سأصدوا ذي سأصدوا وح كان كدرين يرو سليدة أيات كده رئيسة كدبنا، أيات كده رئيسة حوش، عصبك لدون، بربروني، فلفل، فلفل، إيوه أوريغانو. كانت سكولا تيسا فوه إيه السليد أسبير إيه السليد أوليبا أويلا كدي بايا سكولا تيسا أرايج أزي ولكن سوق صبح هذا مركو تاي يسا ونو نسا بنعكل هذا الرويسة المسلسة وكلا نعمل بعد سيدي أرسل إساء
waxa lagu cunaya alaabtan ku tusi doono saliid yar bade wa filfil sore iyo cusbo kadibna ovenkaad gelinaysaa markaa Right on the me, marka sida hamburgerka halkan dressing soo qaadaysa qofkii doonaya miro ketchup kadib ya salaam waxyiba kuma jiro kasoo taraysa waxaan khudaarna halkan soo dhigaysa oo markaa samaysatay agadaad soo nadaa wax kale u baahan kadib wow ka warama insha Allah wa haweera tihil baha ya salaam wayna ka veganki kusoo yaaca nimaga veganka ha vegan vegetarian wadaagayaal sidaan idinka balan qaaday ba waxaan doonayaa lahoox ama anjero inaan ka sameeyo qamadi iyo dal laba kale waxaan ka samayn doonaa qamadi iyo bariis iyo dal saddexdaba waxaan ka samayn doonaa bariiska oo aan canjeero ka samayn doono taasoo ku dari doono dalkan India iyo qamadi midan caadiga ama sarreen hadba sidaad u taqaan okay I think it's okay canjeero bariis canjeero bariis iyo dal iyo qamadi adar kaysan saahibayaal okay next ki ugu dambeeyay